كني وشبك جويا كحدة دكدة يحولك قرن كصوماليا مجيء صورة ماسترن وأنور سيد علي شكون دا أنور سيد علي أنور سيد علي أنور سيد علي أنور شكون دا وحكور اشتى مجال هذا جدة السعودية العربية وحكور صبر باري يمن كبدي ساعتها هل كسر يكسر بلاوي أنور سيد علي شكون دا كحدة سجور يو شكون دا وعيا روحيه كحدة منصورة إف سي جونيور تودا حوصة كوحدة منصورة FC جونيور تودا كعاوية إني أصو دلعان وريال كيركي سلباد سيدوك الأمر وحو أصو عياري كوحدة الوحدة إي كانستان مقالة ذا مكالا إي يمن شامبلو دا يوجوغي كوحدة سي أمر وحو شرحيا شخصيكي كياني مقالة ذا مقدشو إي كوحدة إي البيجينيو شاكوندا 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 ياكوبا دا هيا أنور شاكوندا هيا هيا قطر غالي شاكوندا وانتو وقت جيجا كبدا عقد الصومالية قفول بقى أوك أنا جا قح الجيني أنا كصوب بلاوي دت أو عاد في عنان يوسف دبي سي صاحب كيجا فيصل حسن حاشة داود توال أحمد تعليل دت عاد خوي مله هالكاس يوسف دبي وقت جيجا هالكاس كصوب بلاوي كابتن كيوري قح الجيني حدا أهم علن كقح ذا إلى البيجيني أحمد تعليل وحو صاحبكي سكوت المامي شخصي أفقابان وقت غروح بدن لأي كوسو غاتين كوحدة جينيو رنتي إن أمور سيد علي شاكونتا وحو مقالات مقدشة أما قبي أهم بصومالي إماضي دبايا قدي سنة كلابادو كن لحي تبانكا وحو كوسو بيري كوحدة كوبادة عكت البي بي جينيو إسلا مركز وحو كلو قولوستي إن كوبك جنب داودكا وصوبان لقي عيار آدو غروح بدن een ciyaartii ugu horeeyay oo dhil waxeed kooxda MCC iyo LBB Genyo een ciyaartaas waxa ku dhamaatay Ibra waxa dhalay ciyaar xasaasi sidoo kale Real een gabagabadi jardaudka ciyaar 2-2 ku dhamaatay wuxuu kamid ahaay laf dhabarta kooxda ama ciyaariyanka kaliya een 400 ka daqiiqo dhameystay een midas waa midii koowaad oo kooxda kula guuleystay een halka Realkii 2016-2017 oo ahaay ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta LBB Genyo markaas uu noo dhaliyay goolal gaar ah ilaa 12-13 gool runtii aan waxaan ka xusuustaa inuu ahaa shakhsi jecel inuu hormariyo kubadiisa ama oo ka natiijo ka sameeyo wax walba oo sameynayo waana dareemi kartaa hormarkii uu ka sameeyay Genyo sidoo kale hormarkii uu ka sameeyay kooxda kubadda cagta Alman iyo hadder oo jooga kooxda kubadda cagta dekedda waan dhigi karaa horyaalka qaybta kooda waxay ku dhibaneed sidii ay ku heleed goolo fara badan ama goolal asagoo hadder imaaday inuu ka mid noqdo ragga ugu sareeya goolasha waa dadaal uu sameeyay runtii aniga aan war waxaan kaloo ku xusuustaa inuu yahay nin kaftan badan dhalinyarada aan ka dhex bixin mar walbana jecel in oo bulshada ku dhex jiro waxaan u rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo in horumar wacan oo wanaagsan saaxiibkii Anwar Anwar Sid Cali Shakunda 3 sano ayuu ku guuleystay koralinta Real Kirkiisa koowaad ee dalka hadse wuxuu dhaliyay 8 gool asigoo imaaday wajiga labaad ee horyaalka wuxuu saa waqti wacan la qaadanayaa waqtigan kooxdiisa cusub ee dekedda Daud Tual hadda waxay iskala tirsan yihiin kooxda dekedda waqti wacan iyo waayo wacan ay ku soo qaateen kooxda Genya Anwar Daud wuxuu ku tilmaamay in wax badan isa ka bedeleen kooxda dekedda imaashiisa kooxda kubadda cagta ee dekedda wareegii hore ee horyaalka waad ogeyd xaaladda ay ku sugnayd hadda waqti xaadirkan la taagayaa markuu Anwar oo dekedda ku soo biirana waad ogtahay xaaladda ay idan haddana ay ku sugan tahay oo cid walba wax ka qarsoon ma ahan sidaad ogtahay kooxda dekedda guuldarooyin fara badan ayaa la daalaa dhicisay wareegii hore maasha Allah haddana waxaan u maleynayaa inaan ka soo kabsanay goolal fara badan oo noo dhaliyay Anwar Sid Cali Shakunda xidigii hore ee kooxda Genya iyo dekedda haddana ka tirsan kooxda MCC Faisal Xasan Xaashi oo keenay saaxiibkiis Anwar wuxuu sharaxayaa Faisal sida saaxiibkiisa ugu dhiirigeliyay imaashaha Soomaaliya iyo kooxda Genya Anwar taariikhdiisa inta ma lagu soo koobi karo waayo waxa waaye ciyaaryahan weyn waaye taariikh fiican uu leeyahay runtii isbarashadeenana wax Soomaali kuma bilaabanin waa wax dalkii imaan kusoo bilaabdaana koo yaryar 5 sano 6 sano ilaa iyo kasoo weynaano isdaba soconay Anwar waxaa iskula ciyaari jirnay dalkii imaan dhowr naadin waa ka wada tirsaneen oo ciyaari jirnay xitaa waxaa ka wada ciyaari jirnay xaafadeedka marmarna aad isku xifaaltimeen jirnay xifaaltana naga dhexeeyey runtii waa ku faraxsanahay Anwar imaashaa hor Soomaaliya imaaday waxaa ka mid ahay ninka ku dhiirgeliyay inuu imaado xamar soo dalkii imaan joogo maadaama aan inta ugu soo horeeyay runtii waa u sheegay waddankeena inuu yahay waddan nabad kubadda cagtana laga jecel yahay oo horumarna leeyahay
runtii markaa u sheegay Anwar isla markii ma wasan xitaa idin waa kasoo fikiraa laakiin wuxuu dhahay insha Allah baa imaana Faisal wax walbo diyaar waaye anigana waxa la xariiray maamulka kubadda cagta BBJ oo markaas macal salaad wariyadina ciyaariyan oo dhanka weerarka ciyaaro asiga ay xitaa idahay waxa rabaa ciyaariyan oo idinka la mid ah oo fiican oo hadaan ka helayna dalkaas iman runtii waa u sheegay waxaan dhahay ciyaariyan fiican ay jiro Anwar sida Cali Allahayo ana walaalna saaxiibanahay waana ku kalsoonahay inuu ina iman karaa dhahay runtii maamulka LBBJ isla markiina way ka jawaabeen cabashadaasi tuu macalinka oo dhahay ciyaariyankaas u baahanahay markii ugu horeysay deeq shiido markaas gudoomiyaha kooxda LBBJ ahay ayaa cabashada isla markii ka jawaabay wuxuu Anwar kharash ku bixi lahaa sidoo ku iman lahaa wadanka Soomaaliya isla markii uu sameeyay الحمد لله ون إماده قدام بين أمر سيد علي شكوندا وحمر لباد شرحيا كوحدي سعصب إماشيه سوجيق لباد دي هوريالكا سيدو عن إيراجدو كليها كوبادا عكتا إنو كسي قارو عيارتو والبو كهميا إنو كوغول يستو قول للينتا طوب سكورا حدالكا ميلنا لما كلا جرو لكن دادا أد سو دادالي ساندرين مايو سي فرحان دوكو كاقابا سي نور ميزي ciyaartu aad u fiican ay sanah waxaan rajaynayaa in kan hormar waan horta gool dhalinta dhankeeda qofkii u qoran iyo qofkii dadaalkiisa oo kordhiyo iyo qaaday taas wax weyn ma aha laakiin muhiimadeedu ugu koowaad waxa ah qoxda dakada ina meelaha leverage sare aan keenno saanaga hal garab isla wada ah si maamulka macallimiinta ciyaartu anagu hal garab ah inaan meelaha loogu talgalay inaan u soo dhaweeyno kaalmaha sare inaan keenno taas aan muhiimadeena koowaad ah laakiin dhanka gool dhalinta qofkii leeyahay oo qoraa qaaday taas qaranka hadaan ka hadalno dhankiisa qof walba ciyaartoo walba waajib ka saaran ciyaartoo walbana waqti oo qaranka u baahan yahay waa inuu diyaar u noqdaa kubadda cagta horta sidiisa level ay leedahay level runtii qaranka wuxuu ahaay kulan oo aad loo wada sugayo ahaay koobka carabka baan u bixin Cumaan هداف يريس إن كوبا دان عكتور تو حكا بلا وتا هوس وحنا كنا ما تاكر عيارتو دا أو سيدي خاصة صومالي كديشو عيارتو أد وضفي عن واي وحنا كوبا حني هل كان آغي تاقني تا لابي طبان سانو مالين آيو انتو كوبا دان ويسو لابتاي نصيب كان أنو يساعدي إن أن هور أراعو دان كالة تن أو قرنك إمس جيران آنيقا آن بحي قرنك شن جيران بحي إتوبيا mar aan aadnay marna Uganda aan aadnay marna Zimbabwe aan aadnay marna waxaan aadnay hadda Carabka baan aadnay ee hal mar kale aan sii baxay shanta jeer aan baxay qaranka waqti walba wuxuu dhiirigelin ka helaa marwadiisa ayadoo garoonka ku soo booqato galbahii qaar markuu ciyaarayo Anwar Sadi Cali Shakunda hadaba daawade maxaad u rajaynaysaa shabaq gooye Anwar Sadi Cali Shakunda